الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله وحامانتا وايكو بيغانتا يتوبان كذب الحاج سيدو كلنا كودة سبتمبر لغا عيدة دمان حريها دادابة قبل كوقوي بريدالك كينيا bulsho weyn ta ku dhaqan xariyahan oo wajiyadooda laga dareemay farxad iyo reenreen ayaa waxa ay soo dhaweeyeen maalinkan Eidul Adha ciidan ayaa kaga duwan ciidii hore maadaama ay ciidan ku caan tahay qalinda xoolaha iyo sidoo kale cunidda ilbaha bulshadani ayaa isugu soo baxay bannaanada waaweyn iyagoo halka ku oogay labada rakaco ee salaadu Eidul Adha ah intaa kadibna waxaa mashquul weyn laga dareemayay suuqyada xariyaha dhadhaab iyo sidoo kale socodka gaadiidka sidoo kalena bulshada ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray dhammaan ummadda islaamka waa kuwan iyagoo dareenkooda la wadaagaya telefishinka Sawir TV insha allah dareenkayagiida markaan fiiriyo alxamdulilahi rabbilcaalamiin aad buu kacsan yahay sababtoo laba iid baa isku timid maanta waa yowm aljimca midda labaad waxaa kaloo intaas sii dheer maanta waa yowm carafa waan maalin farxadeed dareenka bulshadana aad buu kasoo aartaa bulshada sida socdaan dalaaqad iyo sida qurux badan dadku u labisan yahay dhinaca kale markaa fiirisana waa arkaa dadka drinkisu kacsan yahay alxamdulilah waxa aad iyo aad baan ugu faraxsanahay sida qurux badan iyo sida wanaagsan maanta aan ugu yidhi drinkana iyo maanta dhagaxdeen si aad caadi ahayna dhagaxdeen noo ciidi maanta jubigo jubi degan oo fiican u ahaa farxad aan la soo kulmi karin oo aad u muuqataa jeexo maqan marka aadi aad ayaan ugu faraxsanahay inaan dhagaxdeen ku ciido alay kullu caam waantum bilqayd dhammaantiin muslimiinta meel walba ay ku daafaha dunida ay ku dhaqan yihiin si wanaagsan ku ciida ayaan leeyahadana waa ku salaamay dareenkaygii maanta mala soo koobi karo maanta waa maalin farxad ee waa maalin qeyr qabto waa maalin ummadda dhan maxayeeda ay ku daasho mudan tahay waa maalin ciid ah maxayeeda ummadda kullina waa salaama muslimiinta meel walba ay joogaan adigana waan ku salaamay walaal anigoo ah yacquub muuse cabdullaahi maanta aad baan u faraxsanahay farxaddeeda runtii ma soo koobi karo aad iyo aad baan u faraxsanahay kaligay ma faraxsanyo muslimiinta odhan ayaa wada faraxsan maanta waa maalin aad iyo aad u weyn xag ilaahina way ka weyn tahay xag aniguna way ka weyn tahay maasha allah haddii aan isku barbardhigo ciiddan iyo ciidda hore waxaan filaynayaa in ciidda hore ay dadka si wanaagsan u ciideen maasantahay dhagaxdeeda ku ciideena si wanaagsan ayaanu ku soo xidhnay dhammaan reer dhagaxdeeda waan idin salaamayaa hal waxaan ku faraxsanahay maanta ay tahay ciiddu adha waana dhammaan muslimiinta meel walba ay joogaan waan u hambalyeynaa khaasatan xarada qoxootiga ee dhagaxdeed saaxiibyaashay ummadda wejigay aqaanta iyo kuwa muuqaalka ee garanaya dhammaantood waa idin salaamaya adigana waa ku salaamaya isku soo duuduubo ma ahan markii ugu horreysay oo bulshada reer dhadhaab ay si wadajir ah u yiidaan waxaa jira marar badan oo ay sidaan oo kale dhacday faarax xasan ibraahim faarax wadani telefishinkii caalamiga Star TV xariiha qaxootiga dhadhaab